كنت وان دا وديا الحركاني واشبه التي في برامج كوا ديرد الشبه اللي وحان هاب داسال بولي قد بدا برامج كحلي كان عدكو داون دونتان وحا كميدا مامولكا قبالكا شبه اللي دا خوسي عاصمات دا مامولكا كونفر قلبيت سماليا ايا وحا و عاش شرف لوغه اللي يي قاب كي ود الشقين كران يهرم الرضا مامولكو كجير انك امني يهرم هذا مرا الشارع دا لغي فلي يديغنا داسي lagu qabtay waxaan ka soo qayb galay masuuliyiin oo hoggaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Lafta Gareena agaasimaha waaxda dhulka ee Xamar ayaa waxa uu sheegay in wax badan ka qaban doonaan isbeddelada dhanka dhulka ee muddooyinkii dambeeyay ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah magaalada Muqdisho wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaankana waxay gaareen garoobay shir la filayo in maalmada bari ah ka furmo halkaas ayay kaga qayb galayaan بودلان وحي ممنوع ضي دارك هو ديدا نانكا كرانا أمنيقا مقالة دا قروي هيا سي آدا اللو أدكي ربشادو كادا عي قرون كاكو بادا عكتا مقالة دا بروعا هيا لسو شيغا يا إن قصارو سكو جت المشيه داوا إن السببين عيارتا بينقها أو لقا عياري تري بري سوماليا حدا هالكي كودم بيسي والبيحين عيسا ليها ين برهامش كايدن كوكوسو قد بندونا dhinaca kala diyan eegnana amison waxay tababar u soo xirtay ciidamo booliis ah oo ka qayb qaadan doona sugidda amaanka ee deegaanada maamulka Hirshabeel qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada Shabeelad ku daawan doontaan oo diyaar garoob ah adigu barnaamijkan ku dhaaf waxaad dib u daalan kartaa baraha bulshada ku leenaa sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelad TV waaga kenda wadiyalan ku bilaabay barnaamijka diirada Shabeelle agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose Xamar ayaa waxa uu sheegay in wax badan ay ka bedeli doonaan cabashooyinka dhanka dhulka ee muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanayay gudaha magaalada Muqdisho agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in hadda wadaan qorshe hab wanaagsan oo dacwadaha iyo waliba qaabka dhulka isku haysto waxa looga qaban doonaa agaasimaha uu sheegay raayid ku qabtay Muqdisho ayaa faahfaahiyay bismillaahir rahmaanir rahiim ugu horeyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cumar waxaan ku magac dheerahay Cabdibare maanta waxaan halkan ku qabannay shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay waaxda maamulka dhulka waaxda maamulka dhulka iyo agaasimaha guud oo hadda la magacaabay oo ah aniga ajendaheena shirkan wuxuu ku saabsanahay maadaama aan cusbahay isbarashada qaybaha kala duwan ee maamulka dhulka ee horteen shaqeyn jiray haddii ahaan lahayd maamul haddii ahaan lahayn farsamo arrintu marka waxay ku saabsanayd isbarasho guud oo maxaan ku yiraahdaa maamulka cusub agaasimaha guud ee cusub iyo qaybaha kala duwan ee maamulka dhulka intaas ka bacdi waxaan falanqeynay isbarasho ka bacdi sidii aan u dardar geli lahayn adeega aan u hayno ummadda ku nool gobolka Banaadir 17-kiisa degmo khaasatan arrimaha dhulka oo annaga ay naga qusayso xaqiiqatan ah laf dhabarta bulshada ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxaan aad isaga xog wareysanay habraacyada loo maro dhulbixinta hadday ahaan lahayd maxaan ku yiraahdaa dhismaha fasaxyada dhismaha samaynta duplicate-ka iyo dacwooyinka dhulalka iyo guryaha la isku haysto falanqeyn ka bacdi iyo xis xog wareysi waxaa kasoo baxay qodobba wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin in la saxo habraacyada loo maro qaybaha kala duwan ee aan soo sheegnay hadday ahaan lahayd fududeyntooda hadday ahaan lahayd sidii loogu bedeli lahay hab casri ah ee la jaanqaadi kara dunida casriga ah sidaan ognahay muddo dheer ayaa waxaan kusoo jirnay xaalada kala duwan oo burburkii oo sababay intaas kasii hor magaalada Muqdisho waxa lahayd waa magaalo dhisantay qorshe la'aan markii hore laakiin hadda oo aan joogno 2020-ga ma rabno inay noqoto inay kusii socoto qorshe la'aan dabcan way jireen qorshayaal oo kala dambeeyey oo heerar kala duwan soo maray in badan oo kamidana ay guuleysatay in badan oo kamidana sababo jira awgood weli aysan qabsoomin
marka waxaan uga mahadceliyaa horta in dadka iga soo horeeyay ee maamulka sii joogay iyo kuwii waxaan ku idhaahdaa inta naftooda u waayay oo howlka hadda maanta aan fadhino ayagoo ka shaqeynaya arrimaha waxaan ku idhaha dowladda soomaaliya ay naftooda ku waayeen aniga laftooda aan ka mid ahay dadkii dhibanayaashii meeshaas jooga halka alxamdulilah ilaahay soo badbaadiyey dhammaan waxay ahaayeen naftood horeyaal u soo shaqeeyay ummadda waxaan leenahay intaas allow naxariisto intay joogtana waxaan isugu dardaarannay haddan aan ugu dardaarmayaa in aan dardar gelinno howlaha ku saabsan u adeegidda bulshada gobolka banaadir qaybaha ka quseeya maamulka dhulka haddii aan lahayd dacwo haddii aan lahayd maxaan ku idhahdaa dhismo haddii aan lahayd dhul bixin intaba annagoo maxaan ku idhahdaa casriyeyn doona qaabkii hore oo lamari jiray oo ka dhigi doona digital system oo dunida la maxaan ku idhahda jaanqaadi kara hadda wixii ka dambe waxaan ku saqayn doonaa systemka ama habka la yidhaahdo GPS-ka ama GPRS-ka oo ah aalad fudaynaysa in isbeddel kasoo yimaada iyo cid kasoo timaada ay heli karto referensi sax ah oo ah positionkii haddii aan lahayd dhulka ku yaalay iyo haddii aan lahayd xogtii ku saabsaneed ee dhulka waa su-aal xaqiiqdii aada muhiim u ah stabiska ugu horreeya oon maxaan ku idhaahdaa noo qorshaysan waxay yihiin marka ugu horreysa in aan hagaajinno systemka lagu shaqayn jiray ee lamaro dhammaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah in howlahaas qabsoomaan sida aad og tihiin xilliyada ugu dambeeyey waxaa socday in dib loogu celiyo dadkii hantida kala haysta dib sucelin oo in badan kala socoteen meediyaha in duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka uu hantiba guurta u celiyo dadki lahay maamulka horeeyana arrintaas uu soo waday arrintaasna waxaan rabnaa inaan dardar gelino oo qof kasta oo muwaadin ah ee dhiban ee la haysto hantidiisa si xaqadarro ah annagoo marsiinayna stabiska ay looga baahan yahay in loo maro hanti sucelinta sida maxaan ku irahdaa u gargaadida maxaan ku irahdaa hubinta documentiga dhulka ee dadku ay leeyihiin intaas annagoo marayna ayaan waxaan rabnaa insha allahu tacaala in muwaadiniinta soomaaliyeed ee dhibani ay helaan wax ka maqan hadday ahaan lahayeen dhul bannaan hadday ahaan lahayeen guryo intaba iyo wixii la xiriira sidoo kale waxaan rabnaa in aan fududayno adeegyadaas qaabkii loo qaban jiray oo sidii hore loo qaban jiray xaqiiqatan ma dhaliilayno laakiin mar walba wuxuu leeyahay nidaam iyo system la jaanqaadi karo in system fududaynaya oo loo habraaco dhulbixinta dacwooyinka dhismaha intaba inaan sameyno insha allahu tacaala qaab aada u fudud oo digitaal ah oo qofku marka markuu yimaado loo baahdo macluumaadkiisa si fudud lagu heli karo sina naqaan karana system sii jira oo ummadda naga dambeysa berito nagala wareegta ay ka faa'iidi doonto insha allahu tacaala waagaakaynta awoodiya wiil waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle iminka haddii aan eegno wasiirka iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya iyo weliba xildhibaano labada gole ah ayaa waxa ay gaareen magaalada garoowe oo la filayo dhowaan inuu ka furmo shirka wadatashiga ee maamulka puntland oo dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi puntland saciid cabdulaahi dani wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlaya markii uu gaaray garoowe ayaa waxa uu sheegay inuu fariin uga sigay shacabka reer puntland madaxweynaha soomaaliya weliba ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre iyo weliba madaxweyne farmaajo oo ku aadan in shirka ka furmaya garoowe uu yahay mid casuumaad dowladda federaalka soomaaliya lagu casuumay waxa uuna sheegay in hadda dowladda soomaaliya ay aada ugu faraxsan tahay in shirkaasi uu noqdo mid midho dhalaa hadwaxaala daawatana wasiirka arrimaha dibadda oo arrimahaasi ka hadlaya anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro xildhibaano iyo senatarro xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka
waxaan ku faraxsanahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican. Waxaan u nimid aan ka qayb galo sidaa sheegtay shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu marti qaaday. kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo ka warbixinayay shirka la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Garoowe wifdi uu hogaaminayay isaga oo xildhibaanada ku jiraan ay gaareen. waxa uuna sheegay in fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere inuu gaarsiinayo shacabka Puntland iyo weli madaxdooda. dhinaca kale, isla waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada wafdiga ka mid ahaa iyo mas-uuliyiintii maamulka Puntland ee iyagu ku soo dhaweeyay wafdigani. uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta inuu kugu yimid halkan oo ka yimid magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeedada safarkuna ka soo koobnay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalaya, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd mayna kaga furmaya 15-ka bishan magaalada Garoowe. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. ujeedku wuxuu ahaa casumaad aan ka helay madaxweynaha dowladda Puntland oo 15-ka bisha shirka furmaya oo ka furmi doona magaalada Garoowe, kaasoo ah sida lagu sheegay ama dowladdu ay ku sheegtay Puntland in reer Puntland isugu wada yimaadaan iyada oo runtii uu noqon doono mid Puntland iyo muddadii jirtay iyo waxyaalo badan oo runtii Puntland ah in lagaga hadlo. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo gaaray magaalada Garoowe si ay uga qayb galaan shir dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland. dhinaca kale, wafuud heer caalami ah ayaa kulankaasi ka qayb galaya. sidoo kale waxaa hore u gaaray deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, madaxweynayaashii horey u soo maray maamulka Puntland oo ka mid yahay Cabdulle Gaas iyo weliba Faroole. weli waxaan kuda jirnaa arrimihii Puntland. dhinaca kale, haddii aan eegno maamulka Puntland ayaa waxa ay mamnuuceen in lagu iibiyo gudaha deegaanada maamulkaasi dharka hudheyda ee la soo isticmaalay. taliyaha ciidanka booliska ee maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib ka ganacsada hudheyda inay ku amrayaan inaysan keenin dalka hudheyda laga keeno wadamada caalamka. arrintan ayaa waxay u sababeen baqdin laga qabo in cudurka coronaviruska inuu ku faafo qaybo ka mid ah deegaanadaasi. dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu fariin u diray dhalinyarada iyagoo inta badan brankeka iska duuba, waxa uuna sheegay in aan cid maamulka soo wargelin inaysan xilligan aysan doonin in ay wax ka duubto gudaha magaalada. dhinaca kale, waxa uu ka hadlay amniga magaalada Garoowe oo la filayo in 15-ka bishan Maaj inuu ka furmo shir ka wadatashiga ah ee maamulka Puntland. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شركان جرائد أو حنكاها ليا دور غضب و أي كم تاي أمنيجا عاسمدة يا أمنيجا جودة بوتلان يا أرمها ديار جروج شركة قولك الله بعض عن كجها اللي يوحوي دلني يا رب ذن أو هذا كاميرا كاميرويون وطه أو ما هذا بدت صور صدا أو مال وحكسوا الدوبة وسيجعل يهنيو وقدوبة
amniga markaan ka hadlo amnigu waa wanaagsan yahay meel fiican buuna marayaa diyaar garowgii ciidamaha magaalada ka shaqaynaya habeen iyo maalin waa la shaqaynayaa dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay amniga iyo cid kasta oo bulshada ka mida qaybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan ciidamada amniga meel kastoo la joogo. Waxa kale oo aan mamnuucay oo qoraal laga soo saaray dharka hudheyda ah oo ka soo gala dabadaha ina ka soo gelaya hadda laga bilaabo maanta qoraalna waan ku soo saaray dharka hudheyda caafimaad ahaan awgiis xanuunaha jira xuduudaha kama soo geli karo, waana la qabanayaa waana la gubayaa, ciddii hudhey keenta waana la qabanayaa waana la gubayaa. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa dadku inay dadweynuhu ilaaliyaan nadaafadooda oo maanta cuduraa jira alxamdulilaahi rabbi waa fiicannahay, laakiin in la dhaqdo gacmaha oo qofku mar kasta uu dhaqo gacmihiisa oo nadaafadda lagu dadaalo. Waxa dharka dabadaha ka imaanaya iyo wixii weelo oo la isticmaala ama qalabka kalaba in ay mamnuuc yihiin oo ayan ka soo geli karin xuduudaha. Dadkuna waa inay dhammaan loo diyaar garoobaa shirka, waa in dadka imaanaya la soo dhaweeyaa, wixii loo arko amni xumana laga wada shaqeeyaa. Waxaan ka digayaa gaadiidka aan taarikada lahayn, gaadiidka ama dowladdu ha wadato ama shacab ha wato, gaadiidka aan taarikada lahayn ciidamadu waxay ku amrayeen in la qabto meel kasta ha ahaatee, in la qabto qofku uu taariko usoo samaysto. Qof kastoo mas-uulana inuu gaarigiisa taariko u samaysto. Taariko la'aan waa mamnuuc. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhallinyarada kaamerooyinka soo qaadata. Dhallinyaraa kaamera soo qaadata meel bay xog ururin baan ururinaynaa ama raayo ururin, dad ay rabaan iyagu bay isugu soo ururinayaan, waxbay ka duubayaan. Kii ayan rabin oo waxay si ay rabin u hadla waa ka saarayaan YouTube iyo meelo iyo bejad iyo waxuunbuu gelinayaa Facebook. Kaameruu wataa waa mamnuuc, ma aha ciddii loo wariye ah, waa inay laysan ama tee sare ka wadataa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta ciddii aan ka wadan oo wax duubaysa oo aan qabanno sharcigan la tiigsanayn. Hadhowba yaan qofna oran wiil ree ama hooyadii usoo gaday ama aabihii usoo gaday, may hadda waxbuu duubi jiray, waxbuu duubi jiray, si khaldanbu ku duubi jiray. Sharcigaana lala tiigsanaya. Ma ogolaanayno in nin intuu kamera iska soo qaato wax iska duubo. Ninka wariye noqonaya waa inuu soo maraa sharci, waa inuu meel ka tirsan yahay, waa inuu teesara soo qaataa, wasaaradda waa inuu sharci ka soo qaata. Goortaasuu noqon karaa wariye, laakiin ma noqon karo qof kastoo iska soo qaatay kamera soo gatay wariye ma noqon karo. Waxa weeye cid kasta warka uu duubaya ninkaasi haddii uu Puntland amnigeeda iyo jiritaankeeda ku yahay liddi ku yahay, ciqaabtiisu waa adkaanaysa. Ma doonayno qof dumin iyo amni xumo Puntland ka shaqeynayo kamera usoo qaatana aqbali mayno. Haddeerba wuu uga digayaa ciddii wax duubaysa waa inay cid sharciga u hoggaansan tahay, sharci soo qaadatay, haddana si sharciga wax u duubaysa oo nidaamka waafaqsan. Amisom ayaa waxa ay tababar usoo gabagabaysay ciidamada booliiska oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waa dufcaddii saddexaad oo Amisom tababarto, waana ciidanka la geyn doono gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaa hadda ciidanka Amisom ayaa tababaray 600 oo booliis ah
oo ay ku jiraan dufaxdaani xaflada qalinjibinta ay ciidanka cusub ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan ay barteen intii tababarka uu socday sida gaadka ka ciyaar sida looga feejignaado iyo qaabka la isku difaaco marka qatar la soo wajahayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen oo ka qayb galay xaflada qalinjibinta ayaa booliska cusub ku booriyay in ay la shaqeeyaan dadweynaha si looga adkaado kooxaha nabadiidka ah xaalad amniga qayb ka qaadatiin waxa la rabaa shacabka inaad saaxiib la noqotiin sidaad u heshiin xogta calaamada aad u heshiin booliska waxa la rabaa inuu u dhawaado bulshada qaybaha kala duwan saaxiib la noqdo bulshada dhexgara la rabaa urana ciyaaro midka dhiban midka qaldan oo qaladkaas oo ka saxaa laga rabaa waxa kale oo la rabaa inaad gacan bay ku qabatiin nimanka fanaanada gagaxisada ummada la degay inaad nabadgelyada qayb weyn ka qaadatiin la idinka rabaa waxa kale oo la rabaa inaad gacan adag inaad ku qabatiin tuuga hadaan tuuga iyo dadka nabadgelyada wax u dhimaayo aan wax laga qaban horumar ma iimaanaayo diriyaha booliska Amisom u qaabilsan maamul goboleedka Hirshabeelle yaayi mawala ayaa kalsooni ka muujiyay tayada booliska cusub ee qalinjibiyay waxa uuna tilmaamay in ay soo saareen askar cusub oo wanaagsan we have delivered a good cadre of recruits despite many challenges one of the challenges is this hostile environment of winds the winds are so hostile such that training recruits is more difficult but working together with our partners UNOPS European Union the international partners will be able to do something wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa aaminsan iyo howlgalka caalamiga ah sida Britain midowga Europe Jarmalka UNBOS uga mahadceliyay taageeradooda ku aadan dhismaha tayenta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Hirshabeelle maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa qorsheynaya inay tababaraan 800 oo booliis cusub ah wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in dhawaan ay qaadan doonaan 200 oo kale oo booliis ah isla markaana la soo gabagabeyn doono howlihii la xiriira arrimahaasi gudahan dowlad goboleedka Hirshabeelle phase 1 ka waxa lagu talagalay inay ka soo saarto dugsigan 800 askari kuwan waxay ka mid noqon doonaan 600 haduu Ilaahay raado sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda waxa iyagana aan qorsheynaynaa in 200 oo kale ayaan soo xareyno oo diyaar garowga ugu dambeeyo uu socdo intaa kadib sida la socotid dugsigan waxa gacan weyn ka geystay midowga Yurub dowladaha UK iyo Germany dowladda federaalka Amisom dhamaantood waxay ka qayb qaateen caawinaad xag dhaqaale iyo xag tababareedba annaga waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadaalladaas faraxa badan ee lagu bixiyay halkan ka wasaarad ahaana waxaan ku dhabar adeegnay in mar walba ee hoosha sii socoto meeshii la keenay meel ka sii wanaagsan ay sii gaarto Amran Cali Xuseen oo ka mid ah booliska qalinjibiya ayaa sheegtay in xirfadaha ay barteen ay uga faa'iideysan doonaan si ay u sugto amniga Soomaaliya. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay maadaama aan ka qalinjibineyno dugsiga tababarka Hirshabeelle. Waxaan jeclahay goobtan ka imaado waa Balcad. Waxaan jeclahay hadduu maanta Ilaahay nabad ugu geeyo, waxaan jeclahay in dadka dalka diinteena u difaaco. Oo sidaan shalay ahaan amaanta ka dubanahay oo jeclahay dadka inaan horumarkooda inaan gaarsiiyaan. Amisom ayaa siisay ciidanka booliska Soomaaliyeed si ula mid noqon lahaayeen booliska dunida oo kale waxayna qayb ka mid ah howlgalka Amisom iyo weliba qorshaha kala guurka ciidanka shisheeye ee dalka Soomaaliya uga baxayaana. Thank you.
قیبی گو دم ابراهیم شکل دیر داشته بلایان سوگر نه این میکنن هدیان اگنو مامور کانفرگل بید مامور کانفرگل بید ایا وح ای که هلن مناسبت لغو قبطی شبه لذا خوشه عاصم دیسا وحنا این تبدیل لغو هلا یه قاب که اصلا شقین کران برشته قیبی دکل دوان اورن مناسبت دان وحکار لی بدومیه هنگوبال کش به لذا خوشه وحنا بوجادی دور که ما ملک او که عیار است و گیدم دیگه یهور مرده. مرد دولت نمود. آروم تیروس با لین کارو دمایش ترا. سواله اوگان سوبن. اوگان گاز نروم تیو با. این لبی دوی صدف و حرم ما. که نام کوام برای نار کی سنا. یا برایر. یه اتوگان که دوی سیکوفر کنن. این لگو هرگی سیستم دولتی دو دمایش ترا نلگو فان کارو. وأنا أفهم كأن دولة كله دولة بلدية كله يكاد يسنتال كا هذا لغان هو موجود إسا بعدما براوي عاصمة كفرقة بسوماليا هنا يتعامل أمنية وبدال في عام لغة كتاي حاجة أمنية أنا ما أدري إنه جيد إنه هو بدال سوماليا وعم يسوم هو عشان من كل شعب كمان مقاس كدولة سأقدرت أقول لنا سودو عشان أكسب Manta kebun yang wah badan kebun kadi kan kuda itu mana kadi kaya askar eh asal syaraf tadi kan kuku tergalang ini wujud dia agak baharwa kiri ani gayan kalada madalin ta itu sudui na ina halkan kesujudiyo orang macam ini baharwa hor tadi na aku madaliyo syaraf kuku tergalang kuno orang ti garbista yang lain muzi Adakah lahir di negara mana? Adakah lahir di negara Asia? Adakah lahir di negara Amerika? Tahun itu surat kerisnya Allah semata. Mereka semua orang yang dapat pakai Allah lah dulu demi tinggi kartu. Dan kalau mengawin karo, ina surat kerisnya itu agar itu tertera. Insya Allah semua orang boleh tinggi karo. Dan kalau Allah bawang karo, Allah itu akan melang karan, ais kasih karan. Sahabun karan, ayuh elasan ayuh dulu ni mana tu dah, itu syaraf tu ada kita pun kau tu. Soal ini ada soal atau mabulah dah boleh kasih Allah sekat disam, kuah dosa itu orang yang jiran, hari mujian dulu ni mana orang disam, tas ayat nak kerang kata, ayuh digle, kuah disam perkini tanam berawal mana nak imit, nuhal sekali sih, datang tu farabalam. Ayo merdewat kau rasa en lagi hari adubi Somalia dan Shabab sila salam ida dibuing ke kala ekologa. Apakah saudara masyarakat kala orang bersaudara mereka lalu aritera ekoran nubidka mudah ia rohada kau kofur kerana awena utahai bahangar hormat wino lalu fani karoti nawa di nawa berasa di nawa apa matka di nawa abni kembali. Kunci dapat kekal kampung, kagum hadal layan dengar kagum jukte dah, separa dah jukte dah kekal kampung mana isit, irgini dah jukte dah, naga nasi nai semua mukia, iya sila selamida, kuat ni kau. Bahannya rumah yang naga furi nai naga mirta dah, ina hor marin kekal kesabar lah ose, ina dapat kesab kamu adibnu, anggar sino, ya kuwalku umabura, umaf thoda. Anti doa, diin tu di dalam kodi dulu doa baik, kau ilasan kara, baru saudara naik kau marin kara. Anaknya na umat dalia, unti pertanda kau ada, kanan ini terjinak kau iaga semua doa, kau kufur kebet khusus ziyadi, wah aduh naksan, adat kau orang naik kau fani kara, kerana naik kau ada naik doa doa umat sihin, doa majah ini kusudu, syaraf tan, hadi. Madam, amar juga resi orang syarh na anu kerana semena itu hair na kal demen na persama dana apa urdaran na aja dalam mesin jemsa. Di nak kerana Islam munasabat dasi wah kala mudahnya kau yang kama murkasi uliwa mudahnya mampir ke konflik albed ia muslimin kene. Iskuhir ke alam ke yo degarada dan konflik albed itu dan ke Somalia kebab kau nak dorong ti wah nasib ayi sen syarh ke Somalia derer konflik albed garahan degan kembara ke sujud. يا أمد الصوماليات بأن مشروع عصو هيرجل تعصو فريه وحوال غصو قري لها إن دجمدة
isla markaasna maamulka koonfur galbeed ay u suurtagelin lahayd inay soo aadaan kuna howlgalaan degmadan oo ah caasimada dastuuriga dowlad goboleed koonfur galbeed sida ku xusan qodobka dastuurka ah ee la ansixiyey bishii Sebtembar 2014kii. Runtii in badan oo muddo waxaa la isweydiin jiray runtii aniga 4 sano oo hadda aan xilka hayay ee guddoonka baarlamaankan ahaa, waxyaabihii ugu badan oo dadka inta badan ay weyna weydiin jireen ha noqdaan dad caadi ah, dad xilal haya, iyo xitaa hay-adaha caalamka markay nala soo xiriiraan, suurtagal ma tahay, run ma idinka tahay in magaalada Baraawo xawayn caasimad ay noqoto oo maamulku halkaas uu ka shaqo galo uu ka howlgalo? Runtii waxa waa su-aasha waxaan jawaabteeda kusoo koobi jiray oo keliya dastuurka ku qoran tahay. Ilaa haddana intaan ogahayn waxa waa dastuurka wuxuu ku qoran, waxa waajib naga saaray in la fuliyo. Maanta waxaa la gaaray xilligii la fulin lahaa in Baraawo ay noqoto caasimadii rasmiga ee dowlad goboleed koonfur galbeed, maamulkuna uu soo gowro. Taasoo marka waxa waaye maanta madaxweyne waad aragtay intaan muddadii aan dhex marayna saacadihii daqiiqadii aan dhex marayna magaalada, runtii indhahayad kusoo aragtay baahida jirta shacabka siday dowladdu ugu baahan yihiin, iyo weli waxa waaye waxyaabaha dhexda waxa waaye maskaxiyan iyo qalbigooda ku jira. Marka insha allah waxyaabahaasna waxay ka bixi doonaan markii hoggaankoodii dowladoodii wasaaradahoodii dhammaan wixii u baahnaayeen halkan ay ka helaan. Runtii horumarka degmadan waxa waaye intaas waa kasii ballaaran doonaa. Mudane madaxweyne, mudaneyaali marwooyin, iyo ogolaada inaan daqiiqado yar oo kooban inaan dib ugu noqdo sida dadkii iigu horreeyay ay ka hadleen waxqabadkii muddadii xilka uu hayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Madaxweyne, saad la socotaan, markii aad baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleed koonfur galbeed ay soo doorteen madaxweynaha, waxyaabihii ugu horreeyay uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa uu sameeyey in uu soo magacaabo cabinetkiisa ama xubnihii golihii wasiirada ee dowlad goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya, isla markaas uu diyaariyey barnaamijkii ay ku shaqayn lahaayeen iyo qorshe howleedkii ay ku shaqayn lahayd xukuumadiisu. Madaxweynaha markii ugu horeysay maalintii waxay ahayd bishii, haddaana qaldanayn, bishii February 2019kii, markii madaxweynaha iyo xubnihii golihiisa wasiirada oo wada socda baarlamaanka ay hor yimaadeen ay madaxweynuhuna u soo gudbiyey barnaamijka iyo qorshe howleedka xukuumadda, una codsaday in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda cusub iyo barnaamijkaas ay xukuumadda soo bandhigtay. Runtii barnaamijka xukuumaddu ay soo bandhigtay madaxweynuhu golaha hortiisa uu ka akhriyey keentayna isla markiiba si aqlabiyad leh dhammaan xubnihii golaha joogay maalinkaas oo tiradooda ahayd 124 qof ee xildhibaan, 123 qof ilaa 123 xildhibaan, isla markiiba ay ansixiyeen waxyaabihii uu ballan qaaday. Iyo waxaan rabaa inaan marka idinka naftirkiina hadda shaahidka ah waxa waa inaad isbarbar dhigtaan howlaha socda iyo waxqabadkii. Madaxweynuhu 7 qodob bay ku saabsanaayeen ballanqaadkii shacabka Soomaaliyeed ee reer koonfur galbeed uu sameeyey, isla markaasna golihii xildhibaanadii baarlamaanka hortooda uu ku akhriyay. Ugu horreysa, kow, inuu ka shaqayn doonaa waxda arrimaha dib u heshiisiinta, amniga iyo garsoorka. Garsoorka ma rabo inaan wax ka taabto sababtoo wasiirka ayaa halkan idiin soo istaagay, idinkaga warbixiyey, idiinna sheegay waxa wuxuu halkan u yimid. Waa qodobkii ugu horreeyay waxa waaye madaxweynuhu uu ballan qaaday ee ka mid ahaydna waxa waaye qorshe howleedka xukuumadda. Arrinta labaad waxay ahayd horumarinta adeegyada bulshada ee aasaasiga. Waxaa ka mid ahaa maanta iskuulka adeegyada bulshada aasaasiga, caafimaadka, waxbarashada ay ka mid yihiin. Idinkaa markhaati waa maanta wixii lasoo dhagax dhigaya waxay ahayd wax mid ka mid a waxa waaye arrimahaas qodobka labaad ku xusan barnaamijkii xukuumadda. Saddex, kobcinta dhaqaalaha. Kama hadlaayo wixii la qabtay, wixii la sameeyey, idinkaa markhaati ka ah. Afar, sare u qaadida tayada hay-adaha dowladda. Shan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waatan maanta waxawaay ilaahay uu suurto geliyey waxawaaye mid ka mid a airboradii in la dhiso la dhammaystiro, waxawaaye berina xariga laga jari doono, isla markaasna waxawaaye ay ku xigi doonto in mashaariic kale oo looga dhawaaqo halkan, isla markaasna haddii ay suurtagal tahay marka insha allah la bilaabo dhismihii dekadii ay yeelan lahayd ee magaalada Baraawe. Qodobka lixaad wuxuu ahaa barnaamijkaas xukuumadda waxa waa dokumentigaas uu ku qornaa ka hortagga nasiibooyinka dabiiciga ah, maarayntooda iyo gargaarka bini aadminimo.
idinka markaati ka ah inay markii ugu horeysay taariikhda magaalada Baraa muddo sanado ah kadib waxa markabkii ugu horeeyay oo gargaar deeq gargaar ah loogu talagalay waxa waa dadkii dhibaatooyinka soo gaaray in la siiyo waxa weeye waa maalmo ka hor anagu halkan joogno markabka wixii rarkii uu wada u dajiyay uu ka sharaacday waxay ka mid ahayd ballanqaadyada madaxweynuhu uu ballan qaaday waxa 27-kii February 2019-kii arrinka ugu dambeeya qodobka ugu dambeeya madaxweynuhu waxa waa qorshe howleedkiisa ku jira ee xukuumadda waxay ahayd waana arrimaha dirtaan socda la tashiidooda ay socdaan oo la bilaabi doono waxa weeye dib u eegis in lagu sameeyey dib u habeynta dastuurkeeda ku meelgaarka ee dowlad goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya mudanayaale mar weyn mudan madaxweyne dadkii ilaah hor fadhiyay 7 arrimood waxaan u maleynayaa oo barnaamijka xukuumadda ku jiray inuusan jirin marka laga reebo arrinta dastuurka dirtaan waxa dib ka bilaaban doontay wax ka qabashada laakiin lixda qodob kale aan ka hadlay sugidda amniga markaati baad ka tihiin waatan ciidamo waxa waa ciidamadii amniga ka shaqeyn lahaa ee tababarada qaarkoodna Muqdisho ay waxa waa ku soo dhameysteen qaarkoodna hadda magaalada waxa waa Baydhabo ku lagu xareyn doono waa tii wasiirka usbuuc ka hor waxa waaye anagu goobjoog ka ahaa munaasabadaas lagu wareejiyay agabka iyo gaadiidka ciidamadaas qaarkood ay ku howlgali lahaayeen dib u furistii waxa dib u nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha kobcinta dhaqaalaha tayeynta waxa waaye hay-adaha xukuumadda intaasuba waxa waaye waxaad markaati ka wadatay aniga aan markaati ka maadaama aan ahay guddoonkii golaha wakiilada taasoo waxa waaye mid ka mid ah waajibaadka golahan uu yahay waxa waaye korjoogteynta ama waxqabadka waxa waaye xukuumadda waxaan markaati ka ahay mar walba aruur walba aan soo kaco waan idaacadaha ama warbixin aan ka helay wasaaradaha qaarkood ama madaxweynuhu warbixin siinay waxyaabo hawl qabsoontay oo aan isbarbar dhigay waxa waaye inuu waxyaabahaas la qabtay inay ka mid yihiin barnaamijyada waxaan marka markaati kaca mar walbana aan sheegaa runtii waxa waaye in siday hawluhu u socdaan iyo ballanqaadkii la sameeyey 27-kii February 2019-kii oo golihii wakiilada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya isagoo ka wakiila shacabka reer koonfur galbeed uu ansixiyay gacanta u taagay iyo siday wax u socdaan inay iswaafaqsan yihiin 100%, sida loogu talagalay u socdaan mudane madaxweyne ambaasatoorka hore u sheegay magaaladan waxay caanka ku tahay waxa ay tahay waxa ay gasho iyo waxa ay gudubo runtii waxaa jirta aan rabaa halkan anoo ka faa'iideysanaa siin xoojinayo ugu dambeyntii hadalkii uu halkan iyo baaqi uu ka jeeday wasiirka dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ahaa dadka ka soo jeeda deegaanadan dibadaha jira inay markaan ay gacan ay ka geystaan dib u dhiska dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabihii nolosha aasaasiga ku xidhan runtii mudane madaxweyne waxaa jirta Allaah Ilaahay u naxariisto fanaan caan ah oo deegaankan ka soo jeeda sanadihii 90-maadkii hees caan ah oo uu qaaday oo luqadda afbaraawaha waxa waaye uu ama jimiiniga aan niraahno uu ku qaaday waxaa jirta uu leeyahay macnaha way waa erayada aan ka xasuusto oo mar walba waxa qof walba deegaankan ka soo jeeda fahmayna qalbigiisa taabanays qalbi ahaan bay noo taabanaysa inta badan laakiin waxqabadkeedu yar yahay wuxuu leeyahay fanaanku hadaan qaldanay tanga wiitu wambarazi ntiyamini siriwari so saas maheen ntiyamini siriwari ntiyamini siriwari macnaha madan madaxweyne ntiyamini siriwari marka uu leeyahay waxa waa fanaanku wuxuu leeyahay asagoo ka tarjumaya shacabka reer Baraa wuxuu leeyahay magaalada Baraa ma ilaaway weligeed laakiin hadda markaad fiiriso dadka dibadaha aaday intooda badan waxa waaye heestii waxa waaye markay dhageysanayaan siday ugu qiiroonayaan oo ballaqaadka magaalada ma ilaaway in ilaawshiyo badan uu jiro marka insha Allah waxaan rabaa inaan halkan aan ka faa'iideysto aan baaqaan ugu diro dhulkan wuxuu u baahan yahay dib u dhis u baahan yahay xukuumadda intii karaankeeda ay qaban karto iyadoo la kaashanayso dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamkaba waxa waaye waa gacan bay hoolaas waa wada laakiin inta waxaa dhiman waxa waaye kaadinkii ay qurba joogta deegaankan joogay ay ku ka lahaa lagu lahaa inay ka fuliyaan waxyaabo badan waxaa jira lagu marmarsiyoon jiro ay ka mid ahaayeen waxa waaye diyaar baan u nahay deegaankii inaan wax gaarsiino inaan wax u qabano laakiinse waxa waaye caqabado jiro oo ay ugu horeyso waxa waaye dhanka isgaarsiinta iyo wadooyinkii la mari lahaa see wax u geysana waxyaabahaas ayaa jira qayb ka mid a waatan beri subax insha allah suurtageli doonta garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baraa uu furmi doono marka qurbajoogay wax dambeo lagu marmarsiyoodo la yiraahdo waxa waaye waa samayn lahaa laakiin meeshaan u soo marsiin lahaa la leeyahay waa dhammaan doonta marka in loo kaco deegaankan waxa waaye waxaan hubaa
warbixintii warbixin aanan dhihin hadda ka hor safarkii mudanmadaxa hadaad xasuusato aan halkan ku imaanay subaxaan quraac u fadhinay odayaashii nala fadhiyey mid ka mida uu noo sheegay uu lahaa degmadaana waxay caan ku tahay saddex shay oo aroortii markaad soo kacdaba ayagoo fresha miiska laguu soo saaraya uu yiri waxa waa kalluunkii iyo baddii waatana oo markaas doontii ay soo saartay wa miiskaaga aad ka helaysid dhowr tallaabo markaad qaado waatana oo beerihii halkan ku yaallo waxa waaye qudaartii iyo wixii beerihii laga soo gooyay ayagoo fresha subaxasba soo gooyay suuqba aan la geenin miiska laguu soo saaraya waa tallaabooyin markaad qaado banaanka aad u baxdo waxaa xoolihii waxa waay daaqaya caanihii laga soo lisay iyo hilbahoodii oo fresh oo lasoo qaaday saddexdaba saddexda shay subaxii markaad soo kacday miiskaaga saaran yihin waxa waa ayagoo aadan saacado iyo daqiiqada ahan marka degmadaani waxay u baahan tahay maalgashin lagu sameeyo iyo degaanada maalgashin lagu sameeyo waxaana rabnaa marka doorka xukuumadda iyodowladda iyo dowlad federaalka marka laga soo tago qurba joogta waxa waaye inay insha allah inay gacan ka geystaan mudan madaxweyne aadaad ugu mahadsantaha dadaalkii aad muujisay muddadii aad joogtay runtii waxaan markhaati ka ahay wasiirka wasaaradda amnigana uu ila joogay subaxaasi markaad diinsuur aad jirteen wafdiga caalamiga ah oo hogaaminaya wakiilka midooda yurub ee noo yimid ee nagu wareejinaya gaadiidkii waxa waaye waxuu si gaara nooga codsado maalinkaas inaan dhambaalkaas aan kusoo gaarsiiyo oo aanan markaad soo degteen aan kusoo gaarsiiyey idaacadahana aan ka sheegay runtii ammaan aad iyo aad waxaa u ballaaray inaan kugaarsiiyoinaan kusoo gaarsiiyo runtii aad inuu kula kulmuu rabay maalinkaas wuxuu ka marac kacayay qofkaas safiirku wuxuu ka marac kacayay in uu ku qanacsan yihiin international community inay ku qanacsan yihiin sida ay u socdaan howlaha ay wado xukuumadda dowladda goboleed koonfur galbeed soomaaliya oo madaxweyne cabdiaziis uu madaxweyne oo yaha runtii si gaar uu iga codsaday runtii waxyaabaha uu tusaalaha usoo qaateen waxaa ka mid ah safarada uu madaxweynuhu uu ku tagaayay degmooyinka iyo gobollada uu ku tagaayay waxa waaye waa aadi waa wax nagu cusub buu yidhi wuxuuna wili asaanta markaas yidhi waxaan ku dayin doonaa madaxweyne cabdiaziis waxaana ballan qaadi doonaa anigana soo noqnoqoshadeedii kormeerka aan ku sameyn gobolada iyo degmooyinka inaan badin doono marka insha allah madaxweyne sharafay noo tahay marka tallaabo aad qaaday in lagu dayanayo xataa dadka kale ay ku dayanayo tallaabadii aad qaaday rabay in lagula qaaday madaxweyne reer baraw waa ku mahadsantiin soo dhaweyntan xamaasada leh iyo qiirada leh aad soo dhaweyseen insha allah mustaqbal fiican aa noo muuqdo reer koonfur galbeed haddaan nahay reer baraw mustaqbal fiican aa idiin muuqdo si wada jir ah iyo midnimo ah waxa waaye iyo inaan u bislaano qaranjaceylka iyo dowladnimada insha allah inaan u bislaano guddoomiyihii degmada iyo shacabweynaha degmada baraawe casho sharaftii aad noo samayseen iyo soo dhaweyntii quruxda badnayd oodna soo dhaweyseen intaba waa ku mahadsantiin sidaasoo kale heesihii quruxda badnaa oo ay noo qaadeen kooxda janaawkay oo ammaanta iyo ducada iyo dhiirogelinta intaba isugu jirtay iyagana waa ku mahadsan yihiin saa ogtihiin janaawkay heesahooda ma ahan heese la isku ammaano waa heese la isugu duceeyo ducay u badan yihiin marka waa dhiirogelinaynaa aadan ugu mahadsan yihiin mudanayaalay marwooyin saa la socotaan waa markii afraad oo aan nimaado degmada baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed intii liidoo afartii jeeroo nimid marxalado kala duwan iyo mashaariic kala duwan annagoo wadnaan imaaday waxayna muhiimadayda ahayd degmada keliya xun afarta jeer kusoo noqday ayada ahayd muhiimadda aan ugu soo noqonayna waxay ahayd inaan ka dhabayno oon muujino oon soo saarno oon gaarno in caasimadii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka koonfur galbeed la yimaado oy dowladda koonfur galbeedna ku shaqayso baahidii caasimada loo qabayna aan dhammaystirna insha allahu oo dadka reer koonfur galbeed ay ka baxaan kumeelgaar oo ay helaan caasimadoodii dhabtayda ku shaqayn lahayd saa la socotaan socdaaladii iyo shaqooyinkii badnaa oo la qabtay wax badan ayaa noo suuroobay wax badanna waa rajaynaynaa insha allahu inay noo suuroobaan dadaalka aan wadnayna ka mid tahay waxyaalaha noo suurtageliyey wixii noo suurtoobay waxa hadda noo dambana noo suurtagelin doono waxaa kow ka ah shacabweynaha reer koonfur galbeed sida ay ugu dadaaleen nabadda iyo xasiloonida iyo deganaashaha iyo wada shaqaynta iyo midnimada dowladnimada ay ugu dadaaleen baa kow ka ah waxaa kaloo kow ka ah xiriirka fiican iyo wada shaqaynta
iyo garab istaagga aan la leenahay dowladda federaalka soomaaliya oo ayagana boqolkiiba boqol nagala shaqaysay baahiyihii aan soo gudbinay oo dadka reer koonfur galbeed ay qabeen nagala shaqaysay baa ayagana kowka. Waxaa kaloo kowka ah oon u wada istaagnay maamulka annagii baarlamaan iyo xukuumad si midnimo ah oo daacadnimo leh oo maskax fiican leh oo maskax shiil leh inaan ugu shaqayno shacabka iyo bulshada reer koonfur galbeed oo ugu horeeya guddoonka baarlamaanka oo guddoomiyaha uu kow ka yahay iyo wasiirada horteeda fadhiya oo dhallinyarada ah oo habeenii maalin u taagan himiladii koonfur galbeed ay lahayd iyo dadaalkii aan muujinay iyo ballanqaadkii aan samaynay oo ahaa dadka reer koonfur galbeed in adeegyada bulshada oo dhan la gaarsiiyey. Waxaa suurtogeliyey waxaa weeye inta haddaan idiin sheegay insha allaahu ayada iyo ka badanna waa qaban doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Saa la socotaan waxa ugu muhiimsan oon inta u nimid waxaa weeye oo aan ugu xayirnayd in caasimadii aan usoo guurno eraboorkii degmadii baraawo in la furo berita hadduu ilaahay yidhaaho oo nabad qabna eraboorkii waa la furaayaa. Baraawo waxay heli doontaa eraboor loogu adeego oo loogu yimaado. Waxaa kaloo suurtageli doonto oo heli doontaa Baraawe in dib aan usoo degno dowlad goboleedka koonfur galbeed ay soo degaan xafiisyadii aan furno xarumihii aan furno madaxtooyadii la dhiso xaruntii baarlamaanka la dhiso baarlamaanka cusub oo koonfur galbeed oo hadda la samayn doono insha allahu uu ku shaqeeyay Baraawe golaha wasiirada. Saa la socotaan waa wasiiradii ugu badnaa oo wafdi ah oo magaalo yimaada wasiirada hadda joogo 12 wasiiraa joogto waxay u joogaan waxaa waaye in walbaba xarunti uu degi lahaa iyo waajibaadkii saarnaa iyo shaqadii uu u baahnaa inuu qabsado inuu shaqadii iska qabsado degmada Baraawo nin walba waajibkiisana uu gutay amarkaasi inuu wada yimaadaan. Marka dadka reer Baraawo horena waa ugu sheegay haddana waa ku celinayaa waxaa idiin soo socdo shaqo aada u weyn dadkan waxay noqon doonaan waxaa idiin imaan doono dadkii reer koonfur galbeed oo dhan dowladda koonfur galbeed oo dhan uma safri doontaan waa laydiin soo safri doonaa insha allaahu xarumihii dowladda dhanna waa la wada dhisi doonaa adinkana waxaad ka mid noqon doontaan dadka soo dhoweynaayo oo u qaadimaayo. Sidaas markay tahay inta aan inta nimid mashaariic badan ayaan dhagax dhignay oo socoto haddana meel fiican marayso oo ugu horeeya MCHK marwada madaxweynaha ay dhagax dhigtay oo sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono iskoolkii Maritimo dugsi sare oo hadda sida ugu dhaqsaha badan isagana loo dhisi doono oo degmada Baraawo ay leedahay eraboorka markii la furo waxaanu ugu jira qorshaha jidka isku xiraayo eraboorka iyo magaalada Baraawo in isagana la dhiso oo hadda sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo insha allahu berita furitaanka iyana laga sheegi doonaa insha allahu in isagana jidkaas la dhisi doono. Mashaariic tiro badan baan u imaan doonta degmada guud ahaan daawadayaal intaas ayaan jecno kusoo gabagabeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV ga Shabeelle. Haddii uu kale barnaamijka waxaad dib u daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Shabeelle TV. Waana ku maasantihiin daawashada barnaamijkeena. Hey.